waxa uu afurinaya hooyooyin maanta oo dhan mowladdartii u soo manaa balse aanan awoodin inay sameystaan raashin ay ku afuraan waxa aad iyo aad ugu faraxsanahay oo wallahi sunna wallahi waa sadera afure nus dollar xitaa ma oo ila joogay sharmaaka wallahi lacabeen 0.1 aan qof iisoo sadaqaystay waa 0.1 maxay goosaa laakiin marka isku caruurta wax badan ay goosaa maasha allah maanta waxay goosay 0.1 kaas inay 500 oo qofood oo in soomaaliyeeda ayagoo soomanaya afuriyaan liban aadan cali liicaato dabcan markani ma samaynayo madadaalin iyo sidoo kale majaajilo uu kaga qoslinayo shacabka intooda badan balse waxa uu afurinayaa shacab badan oo mowladdartiis u soo naa badankiin si xoogan ayaad u garanaysaan liicaato oo waxaa macquul ah inuu xiliyo kala duwan idinka qosliyey waxa uu samaynayaa howlo ay kuwa la midka ah isu howlin isaga oo magaca iyo mansabka uu bulshada ku dhex leeyahay dartiis ku caawinaya hooyooyin danyar ah oo aan awood u lahayn inay afur helaan balse alla dartii u soo naa maanta oo dhan isaga oo howshan markii uu bilaabayay ku bilaabay dhaqaalihiisa deetana bulshada u soo bandhigay hadda midda uu bixinayo waa mid uu ka soo aruuriyey shacabka soomaaliyeed aad iyo aad ugu faraxsanahay waxa igu kalif waxayd horta safar ahaa waan bixi rabay ramadaankana waxaa ka dhinneed laba bey anoo halkan wadada maraya waxaa arka hooyooyin soomaaliyeed oo waayeelo ah oo derbigan iska fadhiya marka waxaan jeclaystay safarkayga inaa baajiyo ummadda soomaaliyeedna waxaa u weydiiyo inta karaankayga ani ah awoodana aa maamooyinka soomaaliyeed cunto karsan ayagoo cuntadaas ay diyaarsan tahana loo keeno maalintii koowaad oo igu adkeed 250 xabaa keenay waana igu soo bateen waa u fikiray haddeertan waxaa ka dhigay 300 oo cunto ah 400 oo cunto ah maantan inta qofood aan wax siiyey ma ahan lacagteeda waa lacagta shacabka ummadda soomaaliyeed ee ii soo dirsadeen ayaa ugu bixiyey marka waxaa idin leeyahay radio shabeel idinkana tvga shabeel waa mahadsantihiin hore lacagteeda ku bilaabay waa usii sheegaba marka labaadna ummadda soomaaliyeed lacagtooda waxaa hadda maanta aragtay oo si fiican loo gaarsiiyey waanta waxay ku dhow yihiin 500 ruux way ku dhow yihiin 500 ruux maanta waa wada qaybinay saddexdeena wada qaybinay oo isku dhin mugas waxaa lahay far keligeed fool ma dhaqdo barnaamijkan afurinta ah ee uu sameeyo galab weliba liban aadan cali oo dadku u yaqaanaan liicaato waxa uu ka sameeyaa wadooyinka waaweyn ee caasimada muqdisho halkaas oo xilliga afurka ahi ay soo dhoobtaan hooyooyin aad u badan oo aan hubin in xilligaasi ay afur heli doonaan sharma arka hiil walaal iyo maamo ugaaso waxay ka mid yihiin dadka samafalka u sameeya kuwa danta yar waxay qayb ka yihiin xilligan kooxda liicaata afurka la qaybinaysa waxayna codsadeen in liban garabkiisa ay bulshada soo istaagaan si caawinaad loogu sameeyo kuwa daruufaysan waxaan leeyahay soomaali maxamed keliyaata looma baahna in maalin kasta afur la siiyo waxaa loo baahan yahay raashin fuula in la bixiyo waxaa idinka codsanayaa dhammaan inta qof oo daawanaysa ee ku xiran walaalkan liicaato horta waxaa liyo jeebkaaga haddaadan wax ka bilaabin wax ka bixin jeebka qofka kale kuma aaminayo maanta waa u jeedaa markhaati baa ka tihiin inuu walaalkan bixiyey anaa la soo xiriiro ku idhi diyaar baan ku ahay wixii awooddeeda iyo wixii muruqayga inaan kugu gacan siiyo waxaan idinkana idinka codsanayaa in raashin fuula sidii loo siin lahaa aad ka talisa waayo hal mar haddii raashin fuula la siiyo kuwo kale haddana usii baahan oo wadooyinka la jooga waxaan kaloo rabaa inaan baaqan u diro waxaa jira agoomayaal badan oo meelaha qaar ku xaraysan ay ka mid tahay maamo ogaaso agoonta ay hayso iyo rajayada runtii hooyo aabatoonna ma laha runtii meeshaas waa meesha badanaa adiga aragtaan maamo ogaaso runtii qof aad u fiican ayadana waxbay ku darsatay idinkana waxaan idinka codsanay inaad agoontan caawisaan waxaan dhihi lahay qof kastoo muslim qof kastoo soomaaliyo afuri walaalka insha allah waa heli doontaa maalina u baahantaa heli doontaa ayaan dhihi lahay inaan iscaawino waaye waddanka abaaraa ka jirto waddanka gaajaa ka jirto wixii oo dhanna waxay isugu soo biyo shubteen doorashaa la sugaa marka wax la'aanaa jirto intii waxaysato walaalaha aan waxaysan ha caawiyaana dhallinyarada soomaaliyeed ayaa xilli weliba waxaa yihiin kuwa garab iyo gaashaan u noqda bulshada kuwooda daruufaysan liicaato ayaana waxa uu ka mid yahay dhalinta caanka ka ah baraha bulshada kuwooda loogu jecel yahay islamarkaana jecel inuu caawimaad u sameeyo kuwa uu ka tabaruun yahay
صفيع عثمان عبد الله شبيلة تي في مقدشو شركه هرمو تيليكوم waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25% waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farriin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha